maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday shakhsigii dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabaas Siraaji. Warbixintaasi waxaa soo koobaya Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa barqanimadii saaka waxa ay xukun dil ay ku riday ninkii ka dambeeyay dilkii loo geystay marxuum Cabaas Siraaji oo ahaa wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta dowladda Soomaaliya oo lagu dilay agagaarka madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya sareyagaas Xasan Nuur Cali Shuute ayaa waxa uu ka hadlay qaabka xukunka ay u riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyadoona sidoo kale maxkamadda ay sii iyadoo sidoo kale maxkamadda ay amartay in la sii deeyo askari ka tirsan ciidanka asluubta dowladda Soomaaliya ka uu lagu waayey dembigii lagu soo eedeeyey. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 6-aad 2017 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay mar saddexaad u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane deble xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Ciidiid 29 jir ah ina Nadiifo Faarax Cabdi ku dhashay Galgaduud ka tirsan ciidanka badda xooga dalka Soomaaliyeed kaas oo xafiiska xeedhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah kadib markii uu 2 xabadood ku riday gaari uu waday marxuum Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka. 1 xabad oo ka mid ahna ay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu ku geeriyooday 3-dii bishii 5-aad 2017 abaaro 19-kii habeenimo. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in 8-dii bishii 4-aad 2017 abaaro 15-kii galabnimo uu sameeyey iskuday dil kadib markii isagoo saaran gaari qooqan ah uu ku qabtay qoragii uu watay taliyaha saldhigga xamar jajab iyo askartii la socotay oo shaqo ka hayay isgooska ceelgaab, sidaasna looga qaaday eedaysanaha qoragii uu watay. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178 suuratul Baqara qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qoraalka eedaysane deble xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Ciidiid uu ka hor qoray garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyey in uu 2 xabad ku riday gaariga uu waday wasiir Siraaji, sidoo kale wuxuu qoraalka ku sheegay in 8-dii bishii 6-aad 2017 laga qaaday qoragii uu ku qornaa kadib markii ay murmeen ciidankii ilaalinayay ceelgaab. Maxkamaddu markii ay dhageysatay markaatiyaashii la hor keenay maxkamadda mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay ka hor caddeeyeen garsoorka hortiisa in ay arkayeen eedaysane Axmed Cabdullaahi Cabdi Ciidiid oo xabad ridaya markii la joojiyey gaariga uu saarnaana uu isku dayay in uu baxsado, sidaasna ay si qasab ah ugu xireen. Maxkamaddu markay aragtay caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid yihiin caddeymaha laga qoray markaatiyaasha, sawirada laga qaaday baabuurta la isticmaalayay, cabbirada laga sameeyey goobta uu dilku ka dhacay, qoragii loo adeegsaday dilka, warqadda caddeynta dhimashada marxuumka, iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baarista cilmiyeysan, maxkamaddu markii ay dhageysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xooga Axmed Cabdullaahi Cabdi Ciidiid uu yahay dembiile galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo
سدح ألف لي عثمان صلاة بره أو كتير سن عيدن كأسلوب الصومالية هدي أن له يسندم بكله عدي أن كون عسنين حكم كمحكمة دا وحافرا رعفان وبالله توفيق محكمة دا إذا مدى قلب كسد دولة الصومالية أيام دوين كأين صودا أفنى وحاي سيلة وجباري سيه وله هذا شق كوأدن وكون هذا دلك توقشدا يولي بكوبا كلا قصيا محكمة دا إذا مدى قلب كسد دولة فدرالة الصومالية عبد الرحمن حسين عمر ودني تي فيغا افريكا كيبل جوهر.